daawadayaal ku soo dhawaada calaamadaha fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe saar ku beelka furada warka ugu dambeeyay raal ahaada hadii codku culus yahay halka xun ayaan jiro halkaan ka daawanaysa waa calaamadaha fadlan nala joog wasiirka ka tirsan golaha wasiirada isla markaasina taliyaha booliska qaranka Soomaaliya doomaanta maxkamadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya la soo saaray kadib markii eedeymo culus loo kala jeediyay hase ahaatee wasiiradaasi waa kuma wasiirka amniga gudaha isla markaasina iyo wasiirka dowlista iyo hawada Omar ayaa maanta baarlamaanka su'aalo arag la weydiinayaa isla markaasina loo haystaa sababtii ay u celiyeen Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Sharif Sheikh Axmed oo ku sii jeeda magaalada Baladweyne isla markaasina xakiyay hase ahaatee maxkamadda baarlamaanka ayaa saaray mamnuucin baa laga keenay rabaa balse su'aal caadi ah la weydiin doonaa waxaa kordhow si rasmi ah u furmay kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka kaas oo ay ka qayb galayaan wasiirka amniga maxamed abuukar islaam ducaale wasiirka gaadiidka iyo dowlista hawada maxamed cabdullaahi salaad oomar iyo taliyaha ciidamada booliska qaranka soomaaliya cabdi xasan xijaar isla markaasina hor fadhiya baarlamaanka mid mid su'aal la weydiinayo kulanka ayaa waxaa soo xaadiray 120 mudane oo ka tirsan golaha shacabka iyadoona uu shirku doominayay ku xigeenka koobaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya cabdi wali sheekh ibraahim muude isla markaasina ah nin aad u taageersan dhanka ayuu farmaajo xubnahaas ayaa su'aalo adag la weydiin doonaa xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha amniga iyo sidoo kale xayiraadii dhawaan lagu soo sameeyay madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray mudane Xasan Sheikh Maxamuud iyo mudane Sheikh Sharif Sheikh Axmed isla markaasina lagu hakiyay garoonka Aden Cabdi magaalada Muqdisho asaati arrintaasi ayaa su'aalo adag la weydiinayaa sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka ayaa lagu wadaa in wasiiradu ay wax ka weydiiyaan is-hortaagii lagu sameeyay xildhibaan Dalays Xasan Aadan oo doonaysay in ay ku ambabaxdo deegaanada lagu magacaabo Luuq ee gobolka Gedo ee ahayd deegaan doorashadeedii daawadayaal hal aan hor u sheegnay codka ayaa xiran kulanka golaha shacabka ee loogu yeeray wasiirka amniga gudaha iyo midka gaadiidka ayaa dowlista hawada ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay taagneyd xiisado siyaasadeed oo qusaysa shaqooyinka labadaasi wasiir isla markaasina mucaaradka aad u dhalisan yihiin labadaasi wasiir ayagoo qaarkood ay ku taliyeen in xilka laga xayuubiyo halkan laga daawanaysa waa calaamadaha media dhinaca kale cabdiraxmaan cirro oo beesha caalamka u gudbiyey arrin halis ku ah muuse bixi cabdi isla markaasina ah mucaaradka soomaaliland gudoomiyaha xisbiga wadani ee soomaaliland cabdiraxmaan cabdullaahi cirro oo kulan gaar ah Nairobi kula qaatay wakiilada midowga Yurub iyo danjire ku xigeenka Mareykanka ay kala hadlay xaaladda maamulkaasi ugu horeyn cirro ayaa u sheegay xubnahaasi in Soomaaliland muddo ku jirtay deganaansho ay hadda ku socoto dagaal sokeeya sida uu hadalka u dhigay cabdiraxmaan cirro sidoo kale wuxuu ku eedeeyay madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi inuu ku shaqeynayo nabadgelyo darro isla markaana uu doonayo in dagaal iyo fowdo ay dib ugu dhalaabtaan maamulka Soomaaliland ayuu yiri Muuse waxa uu doonayaa inuu gaaro ahdaaf uu san ku gaarin dagaalkii sokeeya ee sanadkii 1994 taas waxa ay ka soo horjeeda awiri rabitaanka dadka Soomaaliland ayuu yiri gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan cirro dhinaca kale ergo ka socda xubnaha beesha caalamka ayaa 18-kii bishan booqasho ku tagi doona Soomaaliland sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo ku dhow kulanka dhexmaray mucaaradka cirro wakiilada midowga Yurub iyo danjiraha ku-xigeenka ee dalka Mareykanka ayaa lagu yiri sidoo kale ilo wareedyada aan la hadalnay ayaa sheegaya in safarka ergadaasi uu qaadan doono muddo 2 bisho ah isla markaana ay la kulmi doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka xisbiga mucaaradka maamulka gooni isku taaga ee Soomaaliland xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd mid kacsan taasi oo kasii dartay kadib markii golaha goortida iyo kuwa wakiilada ee maamulkaasi ay sameysteen muddo kororsi cusub oo ay ka biyadiidan yihiin hoggaanka mucaaradka ee maamulka Soomaaliland hase ahaatee ma ahan markii ugu horeysay ay ka biyadiidan marar badan ayaa arrintaasi dhacday hase ahaatee mucaaradka xisbiga gudini ayaa maalin la weyd xabsiga loo taxaabay qaarkood dhinaca kale arrin kala cabsi ah oo soo korortay webiga Shabeelle oo mar kale ku fatahay Baladweyne isla markaasina muddo yar laga joogo xilligii la gurmaday dadka Soomaaliyeed isla markaasina iminka webigii uu dib u soo laabtay webiga Shabeelle ee mara magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa bartamaha Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya in mar kale fatahad xoogan uu ku sameeyay qaybo ka mid ah magaaladaasi webiga ayaa saacadihii u dambeeyay ku fatahay xaafadaha Kooshin ee degmada Baladweyne kadib markii ay biyaha soo jabsadeen kaararka isla markaasina aad ugu soo fateen xaafadaha sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay barakac cusub si ay uga fogaadaan waxyeelo kasoo gaarta fatahaadaasi iyagoo gaaray duleedka magaalada Baladweyne
meesha lagu magacaabo ceel jaalle. Wararka ayaa sheegaya in fatahaad cusub ay timid kadib markii roobab xooggan ay ka da-een magaalada Baledweyne ee xarunta gobolheeda iyo nawaaxigeeda. Arrintan ayaa sababtay in mar kale ay barakacaan qoysaskii dhowaan dib ugu soo laabtay halkaasi, kuwaas oo hadda ay soo wajahayso xaalad dhanka nolosha, isla markaasina ay ku laabanayaan dhanka sare ee magaalada Baledweyne ee lagu magacaabo ceel jaalle. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxday digniin la xiriirta roobab dabaylo wata iyo daadad laga cabsi qabo inay ka dhuftaan qaybo ka badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, ayaa iminka webigii Shabeelle oo soo buux dhaafiyey. hase ahaatee, arrintani ayaa waxaa la leeyahay waa mid cabsi kale leh, isla markaasina boqolaal kun oo Soomaali ah ay mar kale barakacayaan. Allah ka caawiyo ayaan leynahay, Allah ka badbaadiyo ayaan leynahay arrintaasi. dhinaca kale, qodobka xiga haddii aanu eegno, beesha caalamka oo dowladda federaalka Soomaaliya digniin culus siisay xiriirka doorashada ee galmudug, isla markaasina uga digtay in ay hoobsato doorashada galmudug, isla markaasina digniin culus la siiyey, waa kee ninka digniin la siinayo? Waa wasiirka arrimaha gudaha ee iminka ka wada xaaladda boobka ah magaalada Dhuusamareeb ayaa leeyahay. beesha caalamka ayaa ugu digtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya in si xun loo maareeyay oo soo xulistay xildhibaanada doorashada galmudug ee wasaaradda diyaarisay ayaa ka wada magaalada Dhuusamareeb sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta. waxa ay leeyihiin beesha caalamka, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si khaldan u diyaarisay odayaashii soo xuliyay baarlamaanka. saraakiil ka tirsan wasaaradda iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa xaqiijiyey in xubno ka tirsan beesha caalamka ay xiriir ay la sameeyeen wasiirka arrimaha gudaha, una sheegay in la joojiyo waxa loogu yeeray boob iyo xoog waxa ku maalid oo ka socda Dhuusamareeb, kuwaasi oo la sheegay in ay wadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo guddiga farsamada ee Dhuusamareeb galmudug ayaa lagu yiri. beesha caalamka ayaa si degdeg ah u soo faragelisay doorashada markii la shaaciyey liiskii odayaasha, waxayna ka digtay inay Dhuusamareeb ka dhacdo doorashadii baydhabo oo kale, ayuu yiri xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo arrintaasi xog ogaal u ahaa. waxay soo jeedisay in la dhaqangeliyo rabitaanka dadka deegaanka iyo la qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo aan ku jirin xoog iyo wax isdabamarin sidii ka dhacday baydhabo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaankani. sida aan xogta ku helnay, waxay dhowaan la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay gaaraan xubno ka socda beesha caalamka, isla markaana ay u kuurgalaan sida ay u socdaan doorashada galmudug. xubnahaasi ayaa la kulmi doona odayaasha deegaanka Ahlu Sunna iyo qaybaha bulshada, iyagoo sidoo kale kulmi doona dowladda iyo xubnaha mucaaradka ah ee deegaanka laga soo doortay, kuwaas oo u badnaan doona xildhibaanada Soomaaliya sida ay noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ay hadda ka hakad ku jirto soo xulista baarlamaanka galmudug, isla markaana la sugayo xubnaha beesha caalamka ee ku soo wajahan galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale la filayaa inay goob joog u noqdaan heshiis cusub oo la filayo inay kala saxiixdaan dowladda iyo Ahlu Sunna, kaasi oo Ahlu Sunna loogu ogolaanayo soo xulista qaar ka mid ah xildhibaanada galmudug, isla markaasina la doonayo inay dadka cadaalada wada sameeyo. si kastaba ahaatee, arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya ee madaxweyne farmaajo iyo wasaare khayre ee faragelin xooggan ku hayaan gudaha Dhuusamareeb, isla markaasina leeyahay waxa ay dagaal xooggan ama khilaaf xooggan oo ka dhashay kadib markii ciidamada Itoobiyaan halkaas la geeyey. azaatee, arrintani ayaa waxay kusoo wajahaysaa xilli beesha caalamka ay soo faragelinayso, isla markaasina doorashada la doonayo inay dhammaan baraale ka noqdaan, wixii kasoo baxana la doonayo inay dhammaan ba aqbalaan. hase ahaatee, lama oga siday noqon doonto beesha caalamka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo rabitaanka farmaajo iyo khayre sida noqon doono. azaate, waxaan sidoo kale kala xanuunsanaynaa biyaha mar labaad kusoo wajahday magaalada Baledweyne, isla markaasina ahayd meeshii dhibaatada xooggan ka dhacday, markaasina ummadda Soomaaliyeed ka wada xanuunsadeen dal iyo dibadna loogu soo gurmaday. hase ahaatee, iminka ayay biyihii kusoo laabteen, laakiin taasi waa xanuun kale oo ummadda Soomaaliyeed soo wajahaysa. halkan iga daawanaysaan waa Calaamada Media. fadlan raali ahaada, codkii hergab xun ayaa jiro, haddii codkii aasi xun u maqli waysaan, raali ahaada nala jooga qaybahina xiga ayuu fasiix noqon doonaa haddii rabbi qadaro.